shir dhaqameedka beelaha banaadiriga sanadkiiba mar ayaa lagu qabtaa magaalada Muqdisho. Ciyaaro kala duwan oo xiiso leh ayaa lagu soo bandhigaa. Haween, dhalinyaro, duqow iyo caruur ka soo jeeda beelaha banaadiriga ayaa socod dheer ku maray qaybo ka mid ah degmooyinka Xamarweyne, Shangaan iyo Cabdulcaziis. Gudoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, Shariif Jeeg, oo ka mid ahaa dadkii soo abaabulay, ayaa ka hadlay muhiimadda ciyaaro dhaqameedyadan. Waxaan sameynaa 17 cisho ayaa waxaa la aqriyaa Qur'aan, waxaa loo aqriyaa dalka, waxaa loo aqriyaa dalka inuu Ilaahay xasilooni iyo nabadgelyo inuu Ilaahay u ka dhigo. Waxaa la sameeyaa sida xanfurooga ah dabeesha iyo baasha ee loo isafurooga dabeesha iyo duufaanada ayaa loogu hortagaa Qur'aankaas. Kadib waxaa lagu soo ganaanugaa in la qabto shirtan oo aad aragtaan oo idinka u taqaanaa istuunka. Shirkan muddo hadda 4 sano ah waxay ku dhacaysaa si nabadgelyo ah, iyadoo aanan waxba ciidana ilaalinayn, iyadoo aanan cidna ka baqaynin, aanan Ilaahay ka ahayn. Waxayna ku tusaysaa nabadgelyada dalka iyo horumarka uu gaaray. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirka ciyaar dhaqameedka beelaha banaadiriga. Dhaqanka ay leeyihiin beelaha banaadiriga, shirtaas waxaan ula jeedaa isu soo bax, olol la soo qaadanayo, guryaha laga soo wada baxayo, ay soo baxayaan islaamaha iyo ragga intaba la soo wada baxayo, gurbaan la soo wada qaadanayo, olol la soo qaadanayo, halkaasina lagu shirbaayo. Qof waliba ama jufajufa la soo baxaa, waxaan halkaas lagu alifaa ama hal abuur lagu sameynaa gabayo iyo geeraar oo qolo waliba qolo kale ku ammaanayso. Waxaad ogtihiinba istuunka reer Afgooyo kale ay sidoo kale la mid tahay, tanna waa dhaqan soo jireen ah oo awowayaasheenii ay sameyn jireen, annagana inaan caadadii iyo dhaqankii inaan soo celino, maadaama dhallinyaradeennii aysan aqoonin ee tusiyaan odayaashii inta nool inayna tusiyaan waxaan dhaqan u leenahay, eena nagu abuuraan qof walbaba waddan walbaba dhaqankiisa inuu horumariyo. Sidaad ogtihiin, maamulka gobolka Banaadir wuxuu mar walba hormuud oo u yahay in dhaqankii jiritaankii dadka Soomaaliyeed la nooleeyo. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay ciyaar dhaqameedka ayaa muujiyey muhiimadda ay u leeyihiin bulshada. Inaa matqaacna waxaad ceeb waaye mataa markii yacnay adinka marka dooramaysiin adaad Banaadir ma jiri adaadin marka taasaan aad anagu waxunahay Banaadir waa jiraan anagoo malaakhi moorsha ah waxaan leeyahay mataqaanay Banaadir waa jiraan taariikh ay leeyihiin, magac ay leeyihiin, sharaf ay leeyihiin, karaam ay leeyihiin, adinkana karaamad leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay ummaddan dadka naga dambeeya iyagana inay arkaan ilaa waxaa laga yimaadaa sida walaalkayga sheegay xaafad oo dhan ilaa Cabdulcaziis laga yimaadaa shirta reer Banaadir waa damaashaadkoodii sanadlaha ah astaantii lagu ka saahay waaye. Zakariya Axmed, Buuse TV, Shabeelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.